hay'adaha ameenka ee dowladda federaalk soomaaliya ayaa amaro dhinaca amniga waxa ay ka soo saareen amniga magaalada baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyadoo maalmihii la soo dhaafay magaalada baladweyne ay ka socdeen howlgallada ayaa intooda badan waxaa lagula dagaalamayay dadka isticmaala ama ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya iyo sidoo kale dadka sida sharci darrada hubka ku dhex sitaa gudaha magaalada baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaana howlgalladii ugu dambeeyey saraakiisha ciidamada ay sheegeen inay ku soo qabteen dad aad u fara badan taliyaha guutada shanaad qeyb 72aad ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed korneyl faarax kuushin waa suge faarax kuushin ayaa sheegay in marnaba magaalada baladweyne aan lagu dhex arki karin hub sharci dara ah hubka sharci dara ah ee magaalada lagu wato si abni loo sugayaa haddii hubka oo uusan noo tiro koobnay hubka magaalada lagu wato waxaa loo ogol yahay ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan dadka shicibka ahu ha geysto guryihiisa ha u qaato meeshay u yiileen magaalada hubkii aan kula wareegno oo aan ku qabanno waa la wareegaynaa maxkamadduna markhaatii ka tahay maxkamadaan keenaynaa waa la wareegaynaa dadku ha dhigto beryahan waxa la caadaystay in laba nin hadday isqabato qolaba hub la soo baxdo dhulaan isku haysanaa qolaa hub la soo bixi meesha nidaamaa ka jira dowladnimaa ku jirta dadku waa soo dacwoodo laakiin reer hebel dhulay isku haystaane qoryayni saaka isku haystaan ugu dulqaadan mayno wax badan aan odayaashana la hadalnay u sheegnay haddana odayaasha sharafta leh waa gaarsiinaynaa arrintaas in aysan dib dambe u dhicin waxaa soo heray ragga khamriga iyo calaqa iyo cashiishka magaalada ku caba maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa iyo xeer ilaalinta in raggaas maxkamad la horgeeyo ciidamada amniguna waxaan ka codsanaynaa inay tallaabo qaadaan soo qabtaan cawiya maalin u taagnaadaan waa cadow waa wax islaamnimada ka baxsan waa wax ma yaqaano hooyadiis dilayana lama oga aabbihii dilaya lama oga dhanka kale xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 72aad dhame maxamed cabdiqaadir maxamed ayaa isna dhankiisa sheegay in hubka ay leeyihiin qabaa'ilada ama shakhsiyaadka ay ka saaraan gudaha magaalada baladweyne lagana aadaan dhinaca miyiga ciddii ku dhex qaadatana ay u aqoonsan doonaan nabadiida sharci darad ah oo magaalada lagu haysta dalkan 30 sano ayuu burbur ahay 30 sano oo burburka ay qabiil walba wuxuu yeeshay hub u gooniya dowladda hub ka badan ayay qabiilada gacanta ugu jiro welina system guud ama amar guud oo dowladda ay ku xalinaysa arrintaas kamaysan soo bixin laakiin laamaha amniga meelahay ka shaqaynayaan cid walba muwaadin walba wuxuu xaq u leeyahay dowladda inay amnigeeda sugto muwaadinkana waxaa xaq loogu leeyahy inuu isagana raaco amarka dowladnimada hubka qabiilada ay leeyihiin ama shakhsiyaadka ay leeyihiin waxaa leenahay magaalada ka bixii miyiga geeya ama guryihiina dhulka hoostiisa ku qarsada ama soo diiwaangeliya hubka magaalada baladweyne waxaa loo ogolayaa dhowr qaybood bis inay hub ku qaadan karaan waa 4 ciidan iyo ciddii kale ogolaasho ay u siiyaan laamaha amniga ma ahan markii ugu horreysay saraakiisha ugu sarreysa ciidamada xoogga dalka ee ka howlgala deegaanada maamulka shabeelle oo amare ka dhan ah dhinaca amniga ay soo saaraan balse ma ahayn horay kuwa u dhaqan galay mana la oga sida ay ku dhaqan gali doonto cabdinuur cismaan aadan carays idaacaddii tv ga caalamiga sbc magaalada baladweyne